warsaxaafadeed kan oo ka soo baxay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku saxaxan yahay wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa lagu sheegay in xayiraadii laga qaaday telefishinka madaxa banaana Universal TV oo ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga. Waxaana warsaxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland lagu yiri sidan: markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa koowaad falqadiisa koowaad oo faahfaahinaysa in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yahay dal maxmiyad ahaa ee 26-kii Juun 1906-kii gobonimadiisa ka qaatay boqortooyadii midoobay ee Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland iyo qodobka labaad ee faqriddiisa saddexaad oo si cad u qeexaysa muqaddasnimada qaranimada Soomaaliland. Markaan arkay xeerka saxaafadda xeer nambar 72-2004 qodobkiisa tobnaad oo ku waajibinaya saxaafad kasta inay xaqiijiso wax soo saarkeeda saxaafadeed ayna fuliso amaawirta iyo sharciyada dalka u yaala, markaan arkay xeerarka kala xadayn iyo nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa banaan xeer nambar 172-2015 qodobkiisa 93-aad oo ku waajibinaya wasaaradda warfaafinta difaaca dalka iyo inay muwaadiniintu ku wacyigeliso jacaylka dalka iyo diinta, markaan tixgeliyo heshiiska cusub ee wasaaradda warfaafinta muqbahyaha Universal TV ay wada saxeexdeen kaasoo ilaalinaya dastuurka iyo xeerarka dalka u dejisan isla markaana cadeynaya weyneynta xusaska maalmaha qaranka Soomaaliland, markaan tixgeliyo in muqbah ya Universal Somali TV uu fuliyay una hoggaansamay ganaaxyada ay wasaaradda warfaafintu horay u duuligtay, waxaan go'aamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta 10 bisha koowaad laga qaaday xayiraadii muqbahyaha Universal TV si rasmi ahna uga hawlgali doono gudaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Warsaxaafadeedkan ayaa waxa ku saxayna wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV ka soo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan. Badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.